musharaxiinta u tartamaysa jagada madaxweynaha ee Puntland ayaa waxa ay shir maanta jaraa'id ay ku qabteen magaalada Garoowe waxa ay eedeymo ballaaran u soo jeediyeen madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyagoona ku eedeeyay in uu faragelin ba'an ku hayo doorashada la filayo inay Puntland ka dhacdo sanadka 2019ka sidoo warbixin warkaasi ku saabsan magaalada Garoowe nooga soo diray wariyahayaga Siciid Soona kadib kulamo oo tashiyo ho maalmihii dambe magaalada Tanigarow ee caasimadda Puntland uga soconayay qaar ka mid ah murashaxiinta Puntland waxay maanta si rasmi ah u soo saareen war saxaafadeed ay ku mideysan yihiin kaas oo ay kaga hadleen arrimaha doorashada 2019 iyo dhismaha gudiga ansixinta iyo xalinta khilaafaadka murashaxiinta oo toddoba gaaray waxa ay kala ahaayeen Dr. Aadan Maxamed Ciise Gaadale Injineer Cabdirisaaq Cabdullaahi Jaamac Janagale General Khaliif Ciise Mudan Injineer Maxamuud Khaliif Xasan Jabiye Injineer Maxamed Cabdullaahi Xuseen Shortaaye Saciid Cabdullaahi Dani iyo General Saciid Maxamed Xirsi Saciid Deere war saxaafadeedkan oo warbaahinta u akhriyeen afayeenka murashaxiinta Puntland Dr. Aadan Maxamed Ciise Gaadale iyo gudoomiyaha golahan Cabdirisaaq Cabdullaahi Jaamac Janagale waxaa dhaliil loogu soo jeediyay madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali kaas oo ay tilmaameen inuu faragelin ku hayo xilmaanada beelaha ay soo xulanayaan sidoo kalena uu doonayo in uu si madax bannaan u soo magacaabo gudiga xalinta khilaafaadka arrinkaas oo ay gaashaanka u daruureen waxa aanu kulanno gaar ah ka yeelanay xaaladda Puntland doorashada 2019 iyo dhismaha gudiga ansixinta iyo xalinta khilaafaadka markaan aragnay warqadda ka soo baxday madaxweynaha xilku ka dhammaanayo ee ku saabsan soo xulidda xildhibaanada golaha wakiilada waxa ay nala noqotay inaanu soo saarno wararkan hoos ku qoran gudiga xalinta khilaafaadka iyo ansixinta xildhibaanada waxaa maragma doonta in soo xulidda xildhibaanada beelaha sanadkan la gashay khilaaf aan weligii ka dhicin Puntland taasoo si ku talagal ah uu madaxweynaha talada hayaa oo u maleegayo waana wax aan taariikhda Puntland horay u soo marin wuxuuna si ku talagal ah musharax madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali Gaas u dejiyay in ay xubno badan oo wata miisas iskhilaafsan iyo saxiixiyo isimo iyo nabadoonno kala duwan ka yimaadaan beelo kala duwan si uu madaxweynuhu ugala dhex baxo kuwa isagu uu rabo waxaana u meel marinaya guddi keligiis uu soo xulanayo kuna magacaabay guddiga xalinta khilaafaadka iyo ansixinta xildhibaanada b wax aad looga xumaado ah oo aan sina loo aqbali karin in qabiil kala sooc ba'an uu madaxweynuhu kula dhex jiro beelaha xildhibaanada iska soo xulaya qaabka uu u arko in uu qabiil ahaan uga xoog roon yahay oo uu xubnahooda ciddu rabo ku qorto si cadna isaga indhatiro saxiixiyada nabadoonnada iyo isimada beelahaas waxaa kale oo jirta in qabiilada uu madaxweynuhu u arko in aysan xoog badan lahayn ama isimadoodu meelo fog jiraan oo aan Garoowe imaan karinin uu si toos ah qofku rabo u marsado gudiga khilaafaadka haddaba waa in la helaa si arrintaas loo xalliyo waa in la helaa guddi dhexdhexaad ah oo ay isku waafaqsan yihiin dhammaan musharaxiinta oo uu ku jiro madaxweynaha oo isna musharaxnimo ku dhawaaqay haddii guddigaasi ama fatimi gubiti komitiga la yidhaahdo uusan ahayn mid dhexdhexaad ah ama tayo fiican leh ama aqoon iyo waayo aragnimo weyn uusan u lahayn xaaladda dhaqan iyo midda siyaasadeed ee Puntland waxaa ka dhalan kara dhibaatooyinka soo socda kow madax bannaanida iyo kalsoonida guddiga lagu qabo oo la waayo mar haddii aan laga talagelin musharaxiinta oo uu ku tagrifalo soo magacaabidooda madaxweynaha xilkiisu sii dhammaaday oo keliya laakiin waxaan runtii soconay annaguna aanaan maanta diyaar u ahayn in aanu ku galno doorasho ku galno
procedure ama system aan sax ahayn inaan ku gamo waxa yeelay waxaan ognahay waxa ka iman kara baan ognahay in arinta ay ciidada talada maroosato ee madaxweynuhu madaxweynaha xilka ka dhamaanayna maadaama uu murashax yahay wax privilege ama gaar ah oo uu leeyahay arinta tan ma jirto waa murashax nala siman ee abdullahi oo hore janis oo ku ciyaaro games faral badan laakiin now we are very serious hadda marka ka warwareen hadda wixii ka dambeeya waa la xisaabtamaya wixii aan sharci waafaqsanayna waa la soo horjeedsanaya ee faraha la soo fiiq maayo waxa weeye waxaan leenahay dastuur dastuurka lagu dhaqmaya wixii ka bata dastuurku wuxuu na falayaa in marjac uu noqdo odayaasha isimada faragelin doorashadani uma baahna Puntland iyada isugu filan iyadaana soo dooranaysa cidda xukumaysa shanta sano oo soo socota iyo cidda u matalaysa meel walbo kale ama federaal ha noqoto ama wejiga caalamigaaba ha noqoto taasi taa weeye waana midda reer Puntland oo dhan ay rabaan xaqiiqi cidna faragelin kamaan rabaan reer Puntland raalli kama ahayn la faragelin finally waxaan maqlayay dad leh federaalka lama hadli kartaan horta federaalku dowlad anti nagu ah naga soo horjeeda maaha Soomaaliya ay madaxeedii weeye qayb baanu ka nahay qayb bay naga yihiin laakiin Puntland xurbay u taaysay rabto inay isu doorato iyadoo aan ciidana soo faragelin laakiin xuxinta federaalka la isku xuxinayo sidii hadda ka hor waayay dowladaha shisheeye la isku xuxin jiray arrinkaas sax maaha hal la joojiyo in aanu sidna Cabdigeen Xamax Cali taas oo xaru xoolaha hantida guud ee ummadda oo sidoo kale isticmaali karin waxaana wasaaradda maaliyadda Puntland iyo dhammaan ciddii ay khusayso u sheegaynaa in musharax Cabdigeen Maxamed Cali Kaas uusan wax maaliyad ah saxiixi karin isaga iyo ciddii arrintaas khilaafsana uu sharcigu qabanayo. In musharax Cabdigeen Maxamed Cali Kaas laga bilaabo maalintii uu maamuliyay sharaxnimadiisa uusan xil magacaabi karin ama xil ka qaadi karin maasi